xog xasaasiya goob ay ku sugnaayeen madaxweyne qorqoor iyo senatar cabdicawaalay kaybtiid sidoo kale xildhibaanka ugu da'da weyn baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa la qarxiyey weerar culus ayaa halkaasi ka dhacay maxaa ka jira inay dhaawacmeen qorqoor iyo xildhibaanada halkaasi ku sugnaay wararkii ugu dembeeyey ayaan kula wadaagayaa fadlan nala joog oo sheergaray muuqaalka haddii aan ku horreeyo qoorqoor oo muuqaal iska soo duubay kadib qaraxii laasgacamey ayaa caddeeyey in aysan waxba soo gaarin asiga hase ahaatee muusan ka hadlin xildhibaanadii ka la ka kale laakiin wararka ayaa sheegaya in xildhibaan dhabnacad uu dhaawac yahay sidoo kalena senatar cabdi cawaale kheybdiid dhagax uu ku soo dumay asigana uu dhaawac yahay madaxtooyada galmudug ayaa baahisay muuqaal laga soo du'ay madaxweynaha maamulkaasi axmed cabdikaari qorqoor kadib qaraxii saaka aruurnimadii lagu weeharay laas gacmey oo ay ku sugnaayeen madaxweynaha iyo mas'uuliyiin kale muuqaalka qorqoor oo soconayay in ka badan hal dakiiqo ayaa waxa uu ku caddeeyey in weerarkaasi uusan waxba ka soo gaarin ayna ciidamada fashiliyeen ka hor bartilmaameedkii kooxda khawaariijta ay damacsanaayeen waxaan rabaa in aan la wadaago bulshada soomaaliyeed inay waxba kama jiraan tahay in weerarkii fulaynimada ahaa ee khawaariijta soo qaadeen waxba nagu gaarin ayuu yidhi madaxweyne axmed cabdikaariyo qorqoor aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa goobaha hore ee dagaalka وعافي ما دا قبنا الحمد لله وفشل من داقر تودي إيه كودي حما داقال كوو سعونا يا وانا كقو ليسانينا أيو يري مدحوين أحمد عبدكاري كاري قور, قور يا ويرر كاسي ساكا كوت المامي رفشدي قدن بيسي إيه كوحدة الشباب وحين إهد وحي قدن بيي أو حق حاج حق شوأه أو أي اسقود دايين أيو سير رعيه madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkii saakay iyo shirkooladii al-shabaab aysan sababi doonin inay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka ayna ku sugnaan doonaan inta laga xaqiijinayo guud ahaan in laga saara galmudug weerarka saakay oo ahaa gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ayaa lagu bartilmaameedsaday laasgacamay oo ay ku sugnaayeen madaxweynaha galmudug iyo xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil sarsare dhinaca kale taliyaha ciidanka daraawiishta galmudug jenaraal maxamed nuur cali gadaar ayaa v o eda u xaqiijiyey geerida ciidammo ka tirsan madaxtooyada galmudug iyo dhaawacyo askar kale taliya gadaar ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha galmudug xildhibaan cabdi cawaale keybdid ama sanatar xildhibaan dhabanacad iyo mas-uuliyiin ku sugneed deegaanka laasgacmay ay bad qabaan balse ay jiraan dhaawacyo ka dhashay burburkii qaraxa ayuu yidhi senatar cabdi cawaale keybdiid ayaa waxaa soo gaaray keliya dhaawac ka yimid dhagax guriga uu hurday ku soo dhacay sidoo kale xildhibaandhabanocad ayaa dhaawac fudud uu gacanta ka li soo gaaray kaasi oo ka dhashay guriga ku soo dumay iyo jiinkadaha guriga ay jiifeen ayuu yidhi xildhibaan dhabanocad oo qaraxa kadib la hadlay v o e da ayaa sheegay in gaariga qaraxa ah lagu soo weeraray goob ay jiifeen xalay isla markaasina aysan jirin koox gudaha u gashay goobtii ay ku sugnaayeen balse uu ku kooban yahay gaariga oo keliya xildhibaanka ugu da'da weyn baarlamaanka soomaaliya ayaa yidhi gacan ayay wax iga gaareen waa soo baxnay tabar kalena ma hayaan nimankani al-shabaab ahi baabuur qarax ahi waaye markuu qarxay gurigaasi ayaa nagu soo dumay ayuu hadalkaasa sii raaciyey ciidamada ku sugan deegaanka laaskacamey <laughs> oo maalin ka hor laga xoreeyey kooxda khawaariijta al-shabaab ayaa isku diyaarinayey in maanta ay xoreeyaan magaalada muhiimka ahi ee bacadweyn dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka